gabadhan qadiyadeeda daawaday wax badan waa lagu wareeray wax badanna waxa weeyaan sidii oo ma aragtay ila meereyso oo kale calooshana way ku hurinaysay haddii loo fiiriyo laakiin ayaday saas tahay waxaa laga qaadan karaa cashar oo waxyaabo badan oo waayo aragnimo kaa dhigaayo ayaanu ka qaadanaynaa So I called her, told her, said, hey, look, I don't know if it's notes that you're, you know, whatever, enough's enough. Stop calling me. Stop texting me. And she says, I don't know why it has to be like this or something like that. And I'm like, look, this, you just need to stop. It wasn't what you think it was. It was just... طبعاً لابد اللي سوا كلا دوين دادك فهان سوا فهموين بحيكو تري إبا سامو وده غاري إن مارش اوكي كويد غاري بيسو فريسية مارشة ده تسلو بتبدل أي عمل أو برباري محي تده مارشة ده لو بتبدل عمل أو براي محي اوكي ساعدو مركي إهاد كودي هبي نمو أيو قريغا كسو إلي ستيفن قريغا دقنتا مركو واحل كي قولي ساحب تيد إسلاك ريستان أيو وده دقن آيان أو ساحب تيد أي كمقات ويلكي مركو قريغا كاني مس ما إيسو وده بريني وسكا بحي وحادا عذي كودي أيام أما كودي هبيني ما ماذا ممكن أفتر مينا أوريدي وحي ساعد وحيس أوريدي ساعد وحيس حسابنا يسا نكس داي إني تير على الله لابضي ذا عرورة إلي جوغان مانتا نكس داي أيس حسابنا يسا ساعد وحاوي يان سيدي دي طبان كبشة لبيت ونا 2014 كي أيا وحاب دعدي إنو سيدني كاميرا دا قبطي أساق أو pregnancy test كغدان أي ماشي إن سوبر ماركت كليرادو Walmart pregnancy test كغدان كان بس بعد أور كلو تجابي كذا لو لتابسي أو أي قبلو 2 PM 1 PM نو حا كانت أهد إن جوريا على كاني هم إن هيدر أو بي أو باي فرانك أسبوع كاني طبعا pregnancy test قفكو أجدايو ولي لمو أجا لكن gadaalanka ogaan doona waxa dhacday markuu Walmart iga kasoo baxay Walmart waa meel dukaama America Canada qabta moodo Australia iyo Greece kanaga ma qabno aniga koska qabna barbar ma leeyahay shaqo leena telefoonada derbiga ayuu wuxuu kasoo wacay Heather markuu kasoo warran hadii waxay ku wada hadlayeen exactly lama oga laakiin Abdirahman laakiin waxay wada hadlayeen ku dhawaad 4 daqiiqo amal ayay wada hadlayeen ee ahayd kadib sida oo asaga la noo sheegay laakiin exactly waxay ku wada hadleen ilaahay inba ogaan karo somahan asagu wuxuu yiri waxaan ku dhahay maalinkaasi yani uu inkiri doona sorry aanu uu inkiri doona laakiin saaxibteeda ayaa gadaal inooga sheegi doonto maxkamada ka cadeyn doonta laakiin asagu waxay saaxibteed sheegtay inuu wax kale ayuu sheegi doona saaxibteeda ku soo hirtay maxay tiri maalinkii waati ii sheegtay tiri markay Steven la kulmayse markay ka soo laabatayna way isoo wacday markay ay ka soo laabtay muddo kadib ada hal saac ku dhawaad kadib ayaa waxa dhacday bay tiri inay soo waado Heather haddana igu tiraado warxaa waxa isoo waxay Sydney Sydney waa odaygii hore ee xaaskii ilmaha lahaa wuxuuna igu yiri bay tiri aan kulano feeriya aan kulano way igu yiri bay tiri markaas aan ku yiri bay tiri ha tagin ha u tagin baan ku yiri bay tiri oo waa uga digay laakiin Heather kuma aysan qancin oo sida ka muuqata qisada way u tagtay waxaa dhacday marka in Heather telefoonkeeda telefoonadeen waxay leeyihiin location lagu ogaan karo meesha aad soconaysid iyo meesha aad maraysid hadda aniga telefoonkayga haddii laamaha amniga ay geliyaan nambarkayga way soo heli karaan meeshaan hadda rayda gurigaygu tusa haddii aad demisid laakiin laguma ogaan karo location laakiin as long uu taaran yahay waa lagu ogaan karaa especially smartphone yada waa la ogaan karaa laakiin telefoonadii hore bilaaw budka ahaa budka u taqaanin lagu ma ogaan laakiin kuwan waa lagu ogaan karaa telefoonkeeda marka Heather wuxuu sheegayay inay gurigeeda ka soo baxday markay saacadu ahayd 2:07 teeda kale ninku waa kii markay 2 habeenimo ahayd Walmart iga horta kow lagu arkay pregnancy testiga uu gadanayay uu kasoo baxay telefoonada darbiyada ku dhigsan oo ka wacayay Heather waxa dhici karta marka inay markaasi ay balameen laakiin wali way balameen afkayga ma kaysa oo may hadigdegin
way ka soo baxday gurigoodii markay saacaddu ahayd 2:57 daqiiqo waxay tagtay meel maqaayad ah oo xilliga furneed ayay fariisatay wax yar way ka baxday waxay tagtay meel masraxad ah way ka soo laabatay waxay imaatay maqaayadii ay haddana ku soo laabatay fiiriya masraxaday tagtay gurigeedii ay waxay ku soo eeg gurigii ka soo baxday maqaayadii fariisatay adigu ku dhawaad meel 12 daqiiqo ay maqaayadii fariiday fozay shh tartiib mama maqaayada ay fariiday 12 daqiiqo ku dhawaad maqaayadii ka soo baxday waxay tagtay meel masraxad ah masraxadii markay tagtay ha kuusa fozay ha telefoonkayga siinaa sawu aamuso masraxadii ayay tagtay masraxadii ka soo laabatay aan dan haddana waxay ku soo noqotay maqaayadii maqaayadii wax yar markay joogto way ka soo baxday location-ka telefoonkeedu wuxuu sheegayaa inay haddana gurigeedii imaatay gurigeedii markay imaatay saacadu markay ahayd 3:45 telefoonkeeda location-keedu wuxuu sheegaa inay gurigeeda ka soo baxday waxay tagtay meel la yiraahdo Boots Landing la yiraahdo Boots Landing-kan waa meel sida la sheegayo Kane ah fozay waa meel la sheegayo inay tahay meel Kane ah Kane-tii ayay joogtay waxaa dhacday markay meeshii Kane-ta tagtay waxay wacday Sydney kamuusan qabanin laba jeer ay wacday kamuusan qabanin mar saddexaadkii ayuu telefoonka ka qabtay markuu telefoonka ka qabtay kadib 4 daqiiqo ayay koolka ku wada hadlayeen laakiin waxay ku wada hadlayeen waa la ogaan kari waayo booliisku waa soo saari kari waayeen fiiriya waxay sheekadu ninkani wuu inkiraaya laakiin say qisadu u eg tahay ninkani gabadhaani waa tii ninkeedu naagtiisu ay maqashay inay gabadhii Sydney naagtiisu waa tii ogaanaysay inay gabadhaani xaamilo tahay marka waxaa dhici karta in ninkani kas uu pregnancy testiga uu u soo gatay oo ay ku yiri aan kulano waa tii saaxiibteed ku tiri Sydney aan kulano idahay ee saaxiibteed uga digtay laakiin ayadoo looga digay mays madax adeegta way baxday marka maqaayadda waxaa dhici karta inay labalabeynaysay oo masraxada bilaawgu gabadhu ay tagaysay ee ahayd meeshay ku kulmi lahayeen laakiin uu ka soo daahay ama uu isaga isbedelay ee maqaayaddii ku soo laabatay aan dan gurigeeda iska tagtay markay guriga tagtay waxaa dhici karta inay deemar ay ku tira wariyaha maxaa igu imaan weyday iyo adi sida qadiyadda u eg tahay waa aan dan gurigeeda ka soo baxday waxay tagtay keymahaasi Boots Landing la yiraahdo ayay kaamiraduhu qabatay kaamiradu marka kaynta gudaheeda kuma taa laakiin jidka ku geynaya meeshaasi ayay qabatay gaarigeeda oo maraay because gabadhu gaariyeena wadatay feria maxay Boots Landing kayntaasi ay gaarigeeda ku parking garaysay waa 3:30 Sydney-na waxay kaamiradu qabatay asaga oo meesha Boots Landing-kan oo kaynta jidkii ay ayada martay la gaarigii soo maraya 3:45 gaarigeedu ag istaagay 15 daqiiqo ayay ka soo horreysay waay kadib kayntii ay ayadaba gashay ayuu asagana galay teeda kale CCTV-du clear zaa'ida ma ahan sababtoo ah mugdi waay saqdhaxa waa habeen waay okay telefoonkii heyde waxa ugu dambeysay inuu signal bixiyo 3:46 yacni ninka gaariga wuxuu parking gareeyay 3:45 3:46 kayntuu galay isla minute-ku kaynta galay after 1 minute bo telefoonkeedii location-ka ayaa ka damay asagana soo kale telefoonkiisi location-ka ayaa ka damay waxa macnaheedu taasi ka macna tahay labada telefoonba waa la damiyey Heather Sydney ninkii wuxuu ka soo baxay kaynta markay saacadu ahayd 3:57 3:45 kaynta galay 3:57 kayntu ka soo baxay meequ ku jiray kaynta 12 daqiiqo kiliyata taas macnaheedu waxa weeyaan gabadhaan baqadiyadeeda dhanba waxa lagu kala xaliyay 12 daqiiqo kiliyata ani noowado wuu soo baxay gurigeedii gurigiisa ayuu iska imaaday gabadhii telefoonkeedii waa dansay next morning aabaheeda soo wacay waxay koolkeedii ma dhacay waa dansan yahay
galbihii oo kale ayuu aabaheed waxa uu waxay tabxani 911-ka sidii xaaladda ahayd, wuxuuna ku yiri gabadheeda erkoolkeedii ma galaayo mana ii dhacay. Markii la raadiyo qofkii iswaceen, qofkii ugu dambeeyay saaxiibteysay sheegtay, iyo qofkii ugu dambeeyay koolkeeda soo galay wuxuu ahay Sydney. Sydney ayaa la nambar la soo yiri interview ayaa la geliyay asaga iyo xaaskiisa, especially markii la ogaaday Sydney xaaski iyo gabadhaani inuu jaceyl ka dhexeeyey xaaskiisuna ay ogaatay masaarkii afaarihii oo dhan. Markii loo xaaskiisana waxaa la keenay interviewga. Sydney iyo xaaskiisu afar jeer ayaa waxay bedeleen qowlkooda, miseba interviewga hadalladay kala bedbedeleen. Mar waxay yiraahdeen oy markii dambe tartiimaam ee gadaal ay ku adkaysan doonaan inay asaga iyo xaaskiisuba ay u baxeen work ama se kasto yani soo wareegan ay hawaan u baahneen. Fawzi fawdadeed maanta waa wadata. Wuxuu yiri aniga xaaskayga waxaan dareenay weyr guriga dhexdeeda cabur oo waxaa u baxnay work inaa yani haweer soo qaadano ayaa u baxnay oo habeenkaas ani keligeyba ma aheyn weyd waxaan jidkaas maraayay ee gaariga aniga xaaskayga ayaa hawo gadis meeshaasi u tagnay buu yiri. Kadib waxaa dhacday in la xiro muddo ahaan la xiro maadaama ayn dadkii ugu dambeeyay gabadhaan yari maqal ahaan maadaama arageed waaba in kara waxayna anaga shaqo mu ku lihiin ayuu ninku yiri. Ayadna dabcan waxay iska dariya tirishadii ani ninkay waa ku kalsoonay cute walaabila ninkeeda waa jeceshoo ku kalsoon tahay haye anaynoo wada waxba yanjini igu ridayna. Kadib waxaa dhacday Tammy oo ninka xaaskiisa markii kafaalad ku soo baxay waa la xiray, waxay xirnaa 15 beri kafaaladay ku soo baxay lacag 22,000 labadoodaba laga dhigay 40,000 ay dhigeen waa soo baxeen. Waxaa dhacday Heather markii Tammy soo baxday jaalkeedii ninkeeda ka soo baxeen inay Facebook-yada ay postiyo ku soo qorto ay si ay yacni Heather dadka u naxsiisay dhahaan iyadoo la dhe tabcan aniga naag waxaan ahay reerkeeda la burburin rabay, naag waxaan ahay ninkeeda laga qaadi rabay, naag waxaan ahay jaceylkeeda laga qaadi rabay, adiga waxyaabaha badan ay dumarku dhahaan arno sida hal qof bani aadan human being loo qaadan karo. Ninka naag hadduu aaday masaajkiisu ku tagay yacni rabitaankiisaan ka wadaa ma fahantay, hadda gabdha ay daawada ragna waa ay daawadaan iyo aabayaal hooyooyin sharaf leh oo salaama qaar la idin siiyo. Gabar ma jirtaa ayadoo reer rabin nin shukaaminayso, mase jiraa nin asagoona rabin naag shukaaminay oo naag doonayo gabaati ka dhiibayo guursanay, ma jiro, waa may. Soo gabdhaha reeraha leh aniguba kowaan ka ahay ninkayga ama ninkiina ama ragga jooga markaas calafku Ilaahay noogu daray, haddii uu naag aado naagtu qaladka ma leh ninkaa qaladka leh, ninkaa rab xaraba ninkaa aaday naagtan soo maahan. Ilaa naagtu daynta timaada leh had iyo go waraal waa ku rabaayo waa ku jecel ma dhahaysa day dhahda xataa asagu hadduu rabi naagtan oo adiga reerka dhaqaayo uu ku rabo uu burin laha. Wuxuu dhihi lahaa inaadan aan naaga qaba afar dhaan ee sida adna channel walaashi adna iyo saxaabintaa ka salaamayo sida saxafu mar walba orideeda afar dhaan wuxuu dhihi lahaa sida saxafu kale ku faan lahaa xaaskaas wuxuu dhihi lahaa warran inaadan aan afar dhaan aan guriga ii joogtay. Goodbye ciao. Muhimadeedu waxay tahay ninku hadduu naag tagay masaajkiisu ku tagay gacanta inta la qabsado gurigaaga ninka lagalama soo bixin. Waxaan hadalkaas ku keenay waxay tahay naagtaani waxay tiri ninkayga aalayga qaatay, jaceylkayga iga xoogtay, nolosheeday iga xoogtay, ninkayga waaba la xoogay taagantahayna. Hadda waa ninkii subax walba naagta gabadha yaroo yariista uu siqir suujinay intuu yimaado koofiga la cabayo gacanta inta qabso war xaaskaaga loo sheega xataa ma dhahay gacanta inta qabsadaa soo dhexdahaysa beledka la wareega ee kulaada waa la iga dafi rabo waa la iga xoogi rabay. Adduunya joogi seertaa. Anyway, dabcan xaalkii qadiyadda wuxuu noqday qadiyad baaritay. Gabadhii gaarigeedii ayaa la helay, gaarigeedii markii la helay isla Puntlandigii ayaa laga helay oo Kenti. Markii laga helay aabaheed ayaa gaarigii, waana mistake ugu weyn uu aabaheed galay ahayd, gaarigii ayuu soo kaxeeyey maadaama aabaheed yahay muftax gaariga, muftax laba muftax leen gaaridu, muftax labaad aabaheed haystay ahayd wuu soo kaxeeyey. Laakiin waxay ahayd inuu la sugo laamaha amniga si looga raadiyo faro fingerprint laga raadin lahaa, daliila laga raadin lahaa, laakiin aabaheed wixii oo dhan uu ku dheelay
oo soo qaaday gaaray waana qalad ka weyn oo galay ayaa ahayd qadiyadii sidii waxay ku noqotay qadiyad furan oo baarid ah gabadhii meedkeeda lama helin dhiig dhulka laga ma arag keyntii laga raadiyay nakata male meel loogu hagaago ayaa la waayay fooze waad maasan tahay maanta ya kadib waxaa dhacday labadii December ee diya gabadhu xalweyn laba bilood kadib ayaa maxkamaddu waxay amar ku siisay laamaha amniga in gurigooda la baaro ninka Sydney iyo Tammy oo de xaaskiisa gurigooda wax daliil laga ma waayay waa laga waayay laakiin CCTV ga gurigooda camera ugu dhaganeed ayaa waxay qabatay maalinkii gabadhaani la waayay laba bari kadib ayaga oo kuso jojo hoy fodada ayagoo gaarigooda nadiifinaya oo bleach iyo ku dhaqaaya ayaa la ogaaday waxa lagu yiri gaariga maxaad ka dhaqayseen tabaxay ku dhahayaan busay ahayd iyo habeenkaasi ilaa maadaama keynta galnay jaan to waa dhaqaysa ma raadka jaanta oo adi dhooyqi iyaana soo marmartoo iska dhaqayna iyo tabaxa lagu yiri waxaad ba dhihayseen gaariga maba ka digno woolka soo qaadanayne dhiiqad intay idinkaga imaatay sa idin soo sheegay dadkaani afar jeer ayay qowlkooda bedeleen amase interviewgooda ay bedelayeen waxaa dabcan maxkamaddu ay xukumiday bishii 3/2015 in Sydney iyo ninke iyo xaaskiisa Tammy indhaha lagu hayo oo ay yihiin still dad eedaysan ah 2015 bishii 9-aad ayaa waxay dalbadeen inay u guuraan gobolka Florida maadaama ninkeedu shirkadiisa iyo wixii oo dhanba uu u wareejiyay Florida maxkamaddu waa u ogolaatay eedayntii oo ahayd in Heather maqnaasheeda ayaga loo heystana waa laga dejiyay eedayntii waxaa dhacday markii January 2016 in family-geedu lawyer kale ay qabsadaan oo la soo cadeeyo lawyer-ka Sydney difaacayay iyo qaadiga maxkamadda kar dejiyay eedayntii oo u ogolaaday inay banaanka joogaan oo eedayntii ka dejiyay oo inay Florida u guuraan oo ogolaaday lawyer-ka iyo qaadigu inay best friend yihiin oo xiriir ka dhexeeyay kadib waxaa dhacday in haddii iyo ko qadiyadii dib loo furo ayaa dhacday 2018 October ayaa maxkamadoodu ay bilaabatay October dhammaadkeedii ayaa Tam iyo Sydney waxaa si rasmi ah loogu cadeeyay inay yihiin dadkii dilay gabadhaasi oo yacni nolosha dhaafiyay Heather oo weliba yacni gaarigii ay dhaqaayeen waxay raadin of course daliil ayaa ku jiray oo gabadhaani in si kastoo meedkeeda loo waayay laakiin dadka loo heysta idinka waay maadaama especially Sydney oo yahay qofkii ugu dambeeyay gabadhaasi habeenkii telefoonka ku celcelinayay ee la iswacanayay aad tihiin saas ayay eedaysana ku noqdeen labadooda waxaa lagu xukumiyey midkoodba 6 sano ayaa lagu xukumiyey Sydneyna waxaa 6 raal waxaa diidaa inay dhibsataan kastareen biyaha cabaayo Sydneyna waxaa loogu daray 16 sano 10 sanadood oo ah inuu cadaaladda uu daliilkeeda ku dheelay uu yacni qaadiga iyo lawyer-ka oo la heshiiyay ayaa lagu eedeeyay sidii ay qadiyadeenu ku soo afjaraantay laakiin Heather hooyadeed fooze Heather hooyadeed still kuma aysan qanacsan waxay tiri waxaan rabay in lagu xukumiyo jeel abadi laakiin Tam waxaa lagu xukumiyay 6 sano Sydneyna waxaa lagu xukumiyay 7 sano 6-10 sano loo dheereysay inta muu ku taala 7 sano markaasuu 4 sano jiray may wada 4 iyo 2 sano because 14-kii 39 jiray 4-3 jir 7 lagu xukumiyay jeel abadi la waayay marka daawaday shayga caloosha ku hurinaya waxay tahay Heather ilaa iyo maantadan maidkeedii lama hayo yaani qadiyadan waxay noqonaysaa qadiyadii 3-aad ee channel-keena ku jirta ee dadka 3 qof maidkooda cag iyo jaan meel ay dhigeen la waayay xasbi Allah wa ni'mal wakiil ilaahay dadka qaarna uma tuso nagu nalamana kulmiyo allahumma aami ya rab hadaa sawd yar ama gabadhaydeer maanta idinku qayqaylinaysay fadlan karaali naqdo idinka raali gelinaya laakiin ilmu waaye waxaan ka qaban karaa iska yar ahub ina qadiyada maanta aad fahanteen inaad fahantaana muhiimi ah iyo inaad wax ka faa'ideen wanu walaashiin hooda intaan kulmo xidigaga tegaya fi amaanillah.